ku soo dhawaataan barnaamijkii xog waran barnaamijka ayaynu caawa ku eegi doonaa arrimo la xiriira madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciiro iyo arrimo kale qodobadaas waxaanu ka wareysanay Ibraahim Cadiid oo khadka telefoonka kaga jira barnaamijka Ibraahim Cadiid ku soo dhawaa warbaahinta Arab Sea News wanda waxa aad ku raaw waxaanu salaamayaa adiga iyo Arab Sea News iyo bahda gudahan kula shaqeysa iyo asxaabteenaba waxaan diyaar baan u ahay imika wixii aad su'aal hayso ee hadda taagan inaan ka jawaabo insha Allah biidnillaah Ibraahim Cadiid oo 13 ugu dambeeyay waad ka cudur daarnaysay wax wareysiya lagala yeeshay arrimaha doorashooyinka waxaad sugeysay natiijada commissionka commissionkii maanta waa ku dhawaaq natiijadaasi ka Ibraahim ahaan sidaad u aragtaa Cabdishakuur way jirtaa 13 ugu dambeeyay maan hadal adigu ku dhaad waad tijaabisay inaad weydiiso su'aalo waan ka cudur daartay waan ku talagalay in la commissionku ku dhawaaqayo anigu wax badan og oo waxan aan surprise ugu ahayn imi ka dhacay oo aan dhintii dambe la socday haddana waan ka cudur daartay inaan ka hadlo dad badan baa magacayga sheeganayay oo qaar iska xidhigayeen aniga wax horqorayeen oo lagu kufiisay waxaan markii dumar wax leh Ibraahim Bacayn ka yiri oo wax dimal awaal uu igu dhaw sheegayay oo meel aan ku dhaani jirin waxaasoo dhan maxay dayday waan ka jawaabi karayay haddana inaan hadla maan rabin waxaan leeyahay horta dadka uga digaya kuwa magacyaga sheeganaya ee iska dhigaya aniga iska kay dhigaya ee qoraalada maalay aniga qoraya ilaa ma hadli karaan oo codkayga ma samayn karaan ee dadka uga digaya aniga maaha kumana hadlo waxaan ka fiirsan oo iska hadlo ma jirto haddaan su'aashaadi dib ugu soo noqdo waa run oo waxaan ku waxaan sugayaa commissionka aniga og waxa ku dhawaaqi doonaa ma rabo hadda inaan ka hadlo si doorashadu u dhacday ama natiijadu doorashadu u dhacday doorasho si fiican bay nagu dhacday doorasho fiican oo qurux badan oo lagu faari karo oo meel walba laga gaamaanay bay noo dhacday sawirka ay bixisay adduunka ay siisay anigu hoosta ka og wax badan inay garanaysa og haddana ma rabo imika inaan ka hadlo haddaan isla ka hadal oo igu kaliftana documentary baan ka hadli doonaa laakiin imika ma rabo inaan ka hadlo gudahaan si fiican bay nagu dhacday oon deere hirdiin waxse laakiin ay kaga bedelantay doorashooyinkii hore waxay farax gelisay cadowgeena in Soomaalida ahaa ugu badnaa ee ka soo horjeeday dowladnimadeena qarannimadeena magaceena dhammaan hambalyay soo dirayeen dowladihii ka soo horjeeday Soomaaliland inay dal noqoto ayagoo inaga dhigaya maamul goboleed weliba qaarkood hambalyaday usoo dirayeen Cabdiraxmaan ayagoo maamul goboleed inaga dhigaya soo dirayeen waxa weeyaan way ka jawaabi jireen xisbiga wadani iyo madaxda iminka ay qabsatay dalkuba demaanta loo hambalyeeyay su'aalo magranaysa arrimo loo kale ka jawaabi jireen degdeg ku jawaabi jireen waxaan leeyahay jawaabtii waa la idinka sugayaa nimanka idin hambalyeeyay maamul goboleedka idinku sheegayay inagu sheegayay dhammaantiin dee haddaa ka aamustaan macnuhu waxa weeyaan inaad qaadateen ama qabsheen baan leeyahay hambalyadu macna kuma fadhido haddii magranaysa maxaa jawaab uun baana haddii sidii wax magacaaga lagu yeeriyo magacee nimidaan hayn balan lagu yeeriyey laynagu hambalyeeriyey jawaab halkaas uga baahanti baan leeyahay wala laydinku eeriyey Cabdishakuurow waxaan hambalyeynayaa anigu maanta hambalyo baan dirayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo maxayda lagu dhawaaqay inuu isagu guuleystay ayaan hambalyeynayaa waxaan hambalyeynayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland musabbiix cabdi oo taariikhdu qori doonto oo qaatay isaga oo wayd wax badan jiraana aan garnaqs iyo halay baar iyo halay tiriyo midna oran ayaan isagana hambalyeynaya muugara waayo wax badan ee waxay la tahay bisayalkeedii iyo caqligeedii buuta mar labaad baan hambalyeynaya gudaha shacabka Soomaaliland oo hambalyeynaya qoladii maxaafadka ahayd waxaan leeyahay inagu maanta mucaarad baynu noqonaynaa togan oo aan kuwani wax wanaagsan ay qabtaan xaasidin sidii sharci u xaasidin wax wanaagsan ee walba ayagu kaasaynu noqonaynaa noqon mayno qaar wanaaga la qabtay walba inaa ka qarsooyo been ka sheego oo xaasida waxaanu noqonaynaa kuwa wax qaldan ee qarannimadeena iyo qadiideena ku qaldanna aan ka habrana ka aamusin ee farta ku fiiqa waxay u badan tihiin taageerayaashii
إبراهيم عديدو أديك ما هذا كوكر شيسان ما هنا عد ملاحظة حس بك كلمية كم النقطة وهذا هلك معارضة هذا كسو ميستو إذا قشك لو هذا يسو أي جرع عبد شكورو ما أدري ما كوكر شيسان ما حس بك أنا كم ذا لما ذاك النقطة وعوض مقرنا سأفي سكو هذا شو مسين قشك له عبد شكورو ورطة يعني أنا ما هين لين حس بيا هنا من هين كون سياسي ده كبعض الشرية حلك الدونطة هذي كل ما هالكو حلك الله قالوا ده قرا أسعد يعني مبدأ الحين أنو يعني تحسنوا حمر خاتوه إن أنا كوا هين أنو مركيم كهرجي سانمي ده وحنا ها قدوميها ورخصت كعشان أودن تدل كوا ركيم مصب يحس بيه كل مية هنا يدعات كيهين سال سان قرب خوشي يعني كوا قرب تاجنين كدي دين اللي نقول يفسدو سد غير كيو أنا إلا ساعد بده بسينا كل شغلي مبدأ ما كل شغلي الدنيا يقبيالد يوحنا وحنا كنا كل صعدنا كل ما نشوف كل ما نشوف وحنا ما خاطسوه إن كرسي جو أنا دون اللي يسين كنا يحل قانمي أو أنا قاضني مركي اللي تلاقي لي أنا متجي أو من خاطس اللي يضحي حتى أنا وكرسي دوني أنا تغير كيمان جينا أنا قاضن لها تصبح من عطينه تهاي إن أنا مسك بدوني إنه دعات كيو ماشي عن دوني قارسينيه كاسب كتشوقي ما أنتنا هدي أي دعدي سكستم هكول دعدي إن محيط كوي عن كلك هور تشوقي مكرنا ستودي نقطي نقول ما يو إن محيط إن حاسد وحي ونعكسنا قبطاننا إن حاسدة سيد أيه وأيه حاسدة إن شلي هدي أرك ويردو كايو ورنيه هدو بطي إلى برنيك أيو ورنيه لقما يابا كاينا نقول وحا ونعكسن ay qabtaan oo ku hambalyeenaya waxa xun ee taabanaya meel magaranaysa adag ee ka hormaray qadiyadeena dowladmadeena aroga oo ku dhufanaya waxaan hoggaamiye u ahay amaan aroga u sida amaan calanka u sida umad badan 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 oo haday ay kacdo ana talaabo ka qaadi karin dowlad dhamaan joogta anoo taag hadana siin maayo tala xun ku hoggaamin maayo ama ku urka imaayo si qaldan oo xaasidnimo ah waxa wanaagsan ee qabtaan oo ku garab istaageena waxa xun ee ay ku dhaqaaqaan oo ka hor istaageena wax ka qeylinayna waxaan leenahay dadkayaga ka kaca marka ishaan ku haynaa degdegina mayno caadifad iyo carab magaranaysa walidin ka badiyeyna nama hayso oo wax ku qeybinayna caro sida dadka qaarkii ee caqli gaabka ah lagama yaabo kuwa aanu isku afkaarta nahay ama taageerayaashayd ahay caro iyo caadifad doonayna kaga jawaabaan waxaan leeyahay war u miiriya waynu miireen aqlibaynu hadii alle ku soconayna talaynu isugu imanayna intii badeed boona isugu nimo ka wada soconaay taasaynu ku dhaqaynaa dalkeena ku ilaashanayna marka waxaan leeyahay anigu qorshahaygu waxa weeyaan ururkii suuti gaashaan oo shaqeeya oo qaranka ilaashada oo naf iyo maalba dul dhiga iyo taageerayaashayda ballan badan ee istaraatiijiyad degan ee aad u baaxad weyn wax bedeli kara waxna joojin kara waxna curyaamin kara oo aynu kula kuwada socono dariiqa saxda ah iyo mucaaradnimo togan oo haddii alle ku runyo dhexashaal ka muuqato oo aan xaasidnimo iyo nacayb iyo ceeli midna aanu ka muuqanba noo qorshaysan insha allah biidnillah aamu simayn waanu hadlaynaa saacad walba waxaanan meesha ka saari doonaa indhahoodaan tusi doonaa ibraahim maxayda dowladda wax siisay iyo waa ku oran jiray dowladdii tagtay maanta uma joogto ayaga ah
qaar ay ibsan karaan iyagoo wax walba yees oran karaan ma noqon doono de maanta ayagu dowladdu hayaan sidaanu shalayba u diidanay ilaa saacaddii u dambaysay la baayacayay ee aanu magaranaysa lanoo goyn waayo qiimaha iyaga ayuun baan ahaan doonaa taariikhda ayaana qori doontay nin waliba wuxuu yahay muuse bixigaan garab taagnaana taariikhda marka maanta ka digo ayaa qori doontay inuu ahaa nin daacaddalkiisa u ah oo kuwii uu maxmooday ee uu aaminay ee xilalka uu aaminay ay dhabar ka jabiyeen waanay daacad u ahayn kuwaana marar badan oo maanta ahayn ayaan ka hadli doona laakiin maanta ma doonayo in arrimaha qaar dhex galo xilliyadda maanu dhiganaya. Ibraahin, maxaad ka wadaa taageerayaasheedu waa qaar istaraatiijiyad deg oo saameyn yeelan kara, kuwaad isku mowqifka tihiin miyaana gobol kasta oo Soomaaliland ah ka mid ahayn? Cabdishakuurow, runtii kuwaan isku mowqifka nahay ee reer Soomaaliland gudaha iyo dibaddaba way joogaan. Haddaan ku horreeya urkusto gaashaan, waxay 90% in ka badan yihiin qurbajoog aan siyaasadda hunguri ka hayn, in dalkooda hagaagoon jecel, waqtigooda iyo aqligooda iyo adduunkoodana gelinaya inay Soomaaliland ma garanaysaa ka hor joogsadaan qaladka kasta iyo weerar kasta lagu soo qaado. Taageerayaasha kale ama kuwa isku mowqif kale gudaha joogaana gobol kasta Soomaaliland way joogaan, laakiin meelaha qaar bay dee ku badan yihiin oo muhiim ah walow gobol kasta ay joogaan. Hargeysa kale waa shirkii gaariga oo caasimadii oo gaadhigu ka soconayo steeringka haddii gaariga lagu qabsado ninka wada dee ma dhaqaaqayo uu qalimaya ama uu istaagaya hargeysa ka midii kuwii shalay xaqsoor laga riday ee maantana wax tirsanaya kow bay ka yihin, kuwa biyaha keena kow bay ka yihin, kuwa berbero wadnihiya degani ee miisaanka kuli kow bay ka yihin, kuwa dekedda qalalan ee wajaale ee dalkuba ku kora socda degani kow bay ka yihin. Intaasiba haddii maanta dhinac kale loo wado oo ma garanaysa dalka maxayda waxaan geyin lagu wado oo ay istaagaan madowladnimo soconaysa kulata ma soconayso ma yeelana siday yeeleen, waanu ku hambalyeynaynaa, waanu iskarab taagaynaa. Maxayda wanaag kastoy qabtaan ma xaasidina waanu sheegaynaa, laakiin qadiyadda haddii la farageliyo oo maamul goboleedka maanta hambalyada lanagu soo waday maantaba ay nagu soo hambalyeynayaan kuwii dowladnimadoodu ay aanay jirin beenta ahaa, ma la qaato go-aan u furayna caroogaan ku dhufanayna mana soconayso. Tooda noqonaysa taayada noqonaysa marka tooda noqon mayse taayada noqonaysa marka markaa meeshaan ka duulaynaa waa halkaa haddii la farata la geliyo ama la taataabto. Ninka maanta kursiga ku fadhiyana cid ka nuguli ma jirto, weliba nin qaadi kara intii Muuse aqbalay ama aqbalay qaadi karana ma aha, waad ogtahadna ana waan ogay. Ibraahin, sideed u aragtaa taageerayaasha xisbiga Wadani oo difaac aan looga baran sameeyey hadalkii wasiir Faqiic? Cabdishakuurow, waan arkay ayaantii dhaweytay uu Faqiic hadlay ee uu xaasiday doorashadeenna inay taageerayaal badan oo xisbiga Wadani ka tirsan iyo qaar kaleoo ee madaxda xisbigaba ku jira ay u jawaabeen sida Barkhad Batuun oo kale iyo waan arkay or dadkaa jawaabayay qaarkood baa dee calanka Soomaaliya qor u qaadan jiray oo waxay ku hadli jireen ay duuban yihiin oo dee aan ma garanaysaa fajicisay ku noqotay ummadda qaarkood. Waxay ku hadli jireen dee waynu guuda ognahay dhammaantood inay dhinaca kale ahaayeen kuwa la safnaayeen marka inay ma garanaysaa difaacaan dalkii ay u jawaabaan walow si weyda ay ugu jawaabayeen qaarkood oo jilicsan oo aada moodayna ka beer baqanayaan, haddana waan hambalyeynaya aad baan hambalyeyna waxaan lahay halkaa kasii wada waataan ugu haysateen sidaad sheegtaad waatay ugu haysateen odhan maayo maanta sida dadka qaar u fikirayaan maxayda ka hor iman maayo oo odhan maayo wayna qaldan yihin iyo ma garanaysaa ma aaminayo waxaan leeyahay waan idinku hambalyeynaya. Difaaca aan laydinka baranay bilowdeenna waan idinku garab taaganahay kasii badiyan taasaan leeyahay. Maantana qoladiin soo hambalyeynaysa reer Soomaaliya dhammaantood waxay idinku sheegayeen maamul goboleed waxaa laydinka baahan yahay arrintii fiqitana ka adage inaad tan ka jawaabtaan baan idinku eegaynaa. Prime Ministerka iyo kuwa kale siyaasiyiinta in Cabdishakuur haddii aan la ku roon yahay iyo qaar kaleba ina guuleedkan xisoomada hadallada waxaasoo dhammi u hadlayay dhammaantood maamul goboleed iyagoo inagu sheegaya hadlayay taa inaad ka jawaabtaan baa ka muhiimsan tii fiqi waa laydinka fadhiya baan leeyahay inaad ka jawaabtaan. Tii hore jawaabteenna waa dadaasheen waana idinku hambalyeynaya baan leeyahay kama xumi
وسيدان ربني أيان ليه هاي وين السوق قال إن ده ده دعات كيجين بالله هذا الدعات كهينا قدر بلقوه عندنا لكن مهم كوه هو يعني أنا كوه بليني إبراهيمو كبجبدي دولتها الصومالية جيبوتي ولقوا يديني حسب وطنين حكر دقالة كتاجرين إسبيهان ما أنتنا دولة الصومالية وهم بليسي هم بلي داسي سدي كل موقتها رجعين تلك سعيات كقبتها قد يدي صومالي لان دنع اعترافك كورو لما تاجروا إنك دولتها كشهور جديد قول استاج الصومالي لان ما اعتراف الصومالي لان وهو بال يعد كشهور جديد من التاجر كهليين حسب كمودنا التاجرين aan rajada Soomaaliland ka qaba horta Ilaahay baan ku kalsoonahay ilaan mayso Soomaaliland adduunay dulmiin yidun bal dulmiyay dadkeeduna boqolkiiba 90 ilaa Soomaaliland dal noqoto madax banaan ee way ka go'an tahay oo way ka soo horjeeda wixii aan u leeyimaada wax ka duwaysta aan Ilaahay baan ku kalsoonahay cid aan dulmi ka galay ma jirto een adii istra wax dulmi ama wax ma garanaysa aftuub mudan ee ku baabacday een maxayday Soomaaliya ee maanta meel ay kaliidata een istra gee wagaan kartaan waxay la tahay inay adkaanayso oo aan suuragal ahayn een waxa aynu eegina xisbiga wadana hadii uu taageero jireen qoloyinka ka soo horjeeda madaxbannaanida Soomaaliland ama isaga la isticmaalay doona oo ku waas isticmaali doona dadka soo horjeeday dalkoodii dadkoodu isticmaali doona ama isaga wax isticmaali doona maanta de kursiga gaarayo hoggaanka uu sharci kasto oo ma garanaysa een arinta ku taageeraysa labada mid bay noqonaysa een waxay la tahay hadii isku tijaabiyaan inay ma garanaysa ayaga la isticmaalo dadkana ay god ku ridaan inaan u suuragalin doonin baan aaminsanahay xagga Ilaahay ka suuragalin doonin oo Ilaahay ku kalsoon Ilaahay dulmi een anagoo galin een dulmi maayo oo lagu hooskeen maayo meel een deenaar ka dhacayaan ayaan qaba ee shacabka reer Soomaaliland aqlabidiisa ku kalsoonahay ee hadii sidaas ay noqotona oo isku tishaabiyaan waxay la tahay in ayaga ay ku burburi doonaan oo aanay tooda noqon doonin marka rajada marnaba ama xuma dadkina waa nool yahay shacabkii u soo halgamay ee iska tuuray gumaysigii waa nool yihiin een hadii Alle ku run yahay een Ilaahayna dawa joogaayo waa cadaaliyo inna dulmida mooy cid maanu dulmiin marka rajadu marnaba ma xuma waana qaba rajo daawadayaalkaasi waxa ay Ibrahim ay diidoon khadka telefoonka ku wareysanayeen intaas ayaynu ku soo gabagabaynaa barnaamijka xog warran.